أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب ملك ستجوبتين ود السلامي ولا شين كافيو أو إذن له ملك ستجوبتين سلام تسلامك. وقال سنبدك السلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كبعدي وحد الله معلم يا هبين إيه قلب الصبح يعشي مقرب يعصر وحدين تعب وناكسن أدبن وقحوا معي إن المرور بالميشن سوق النين أنا وحياة بصور لك النين إن درو فجر أو غوضة إن مركا وقتي أنا دين هلايان سوق ليا إن ما أنت مبدأ إني موضوع أنا وحرب أنا كهلا سليدها إن دبي إجاه إيه قالوا ذو تقارن أصلا أويلكا إيه وحترك اللي هين إن أنا إذا سوق دبيو أنت عن كجاري كرا إن شاء الله بإذن الله تعالى إن سليدها أنا قاعد كهذا قفك أباهن أنا وجلس سحرية بإذن الله إن مركا سليدها أنقضوا محاكمة ده سليدة ديارسن وكمبيني على الشقيو أنا كمبيني ملهي على الشقيو ودياريي إن محاكم كلها إيه دتك مدحنون كقبا دتك نفط قبا دتك صنبور كقبا دتك إن لفحنون كقبا دتك قبلها عدد وحنون صدا إن دتك إن محان كورا داي قبا حاجينتا اما قلال جري قلال كقبا جسكينكا وحاجيكا حاجي موضعك او سحوقا ومركسي سحوقا يان ليكا كإماو دقوة اللوغو تالاقالي كوا قبلها عاددو كحانوص اللوغو تالاقالي كوا داد كوردادو كويرتها اللوغو تالاقالي كوا داد مدحاقاتك اللوغو قبط اللوغو تالاقالي محالينا دا كوا ايكانا اللوغو تالاقالي samborka iyo neefta iyo naqaska iyo brokitada dadka qaba loogu talagalay kuwa loogu talagalay in dadka in waxaan ku dhamar qoo xanuunaan in ama ay xanuunaan meelaha in kala baxyada oo kale oo dhan cirqaha cirq maxaan la gacmaha noqoto jilbaha noqoto ruugaga noqoto in loogu talagalay dadka surka xanuuna kuwa loogu talagalay dadka dhabar ku xanuuno kuwa loogu talagalay in maxaa liraada oo diyaarsan يكون ديارسانين سيدلينتو أو كلمت سيدادي أهلينتو سيدادي أفلاو رضا جاسمين هدين نقطو هدين نقطو قرفها أو كلي هدين نقطو لغيرها أو كلي هدين نقطو سنجبيش أو كلي سليل لغي سمييي هدين نقطو فوح أو كلي سليل لغي سمييي ولي بس سليل دفوح لغي سمييي سليل آدي آد وحق تر الهواية كلية ومحطة ومفيعنا جير كوردن وحق في عنده دتك بيكرك قبا دتك سكرت قبا أي وفي عنده وحق في عنده حتى دتك أوركو جيرتك حنون صن بدنا كأيد شكتا علاش حنون السابر كليك هيا جاستريك قبا محلي هذا وحيا بدن بوفي عنده هاي مركا also وحن قلنا أو كلتو سكين كير برودكت وحيا بلش قعدي معها وجي كيلو دقاي سكراب كي كريمدي دي مالنتي هبين كل مرسنيه ان سرم اه كو سرم اه كو غبو لوغو تلاغلاي كو ددك اندها ان هارها كو ييشا اما اندها بدنا ددك دالك كموقده اندهود لوغو تلاغلاي او اندها هوستود لمرنيو كو دلالينيا او مخان كو دلايت كو سمينيا ان وحان غدناو كلي تو برفونو وحان غدايو كلي تو شمعيو een oo loogu talagalay in qofku isku dajiyo een waxa gadnaayo kale Allahu mustaan arfsuuyinka guriyaha een markaan waxa aadi ka sheekeynayo kale toosug aan tusaya een arfsuuyinka qaar arfsuuyinka oo qoryaha leh sidaan kale kuwa ah dhalaweyn ku jirta een shamacyadii iyo kuna waaweyn oo sidoo tan kale waaweyn برفونا أي نوع؟ إن الله مستعان إن مركا إن بيشن هل كان حق قرن سبتمبر إلى ديسمبر بيشان إلى يبيش اللي بيتمناد سبتمبر بيش تجعلات لقب لابو إلى بيش اللي بيتمناد إن بقول دولار مركا وحق قدرتي حبت إن سليد أما حبت برفونا فري وهليسا سليد لدوان أوسانو كلا oo nooc aad doonto ka dhigan karta iyo xabad barfuun oo saano kala ah barfuunkan marka waa sidii kuwa Soomaalida isticmaasho oo Carabaha laga keeno kala u ogyahay bad waa barfuun hadda barfuunkan waa rag kan waa rag waa George Armani marka waxa ka dhigan karta saliid ama waxa ka dhigan karta atar yaani
حبه صان او كلا فري اويل سام حبه سليد داس او كلا قادن كرتا اما برفون كانو كلا قادن كرتا ان شاء الله ان ما كلاتو ان او سبيشال سليدها ماركا سليد بدن ايان حينا ان رول اون اويلز كا وحكمه انتو سليدوت ما كانوا كوان وبرفون نضي وسديد حب مياه كولا بصدح افرشن لحت دبس ديت سقال سقال حب واي متبارك انت كلا ودمر سديد كلا ودمر ان او فريق وهلي كرتيد ان الله مستعان سليده انا حواي كولا بصدح افرشن لح سقال طبعاً قوي طبعاً لبي طبعاً ستح طبعاً أفرت عشان طبعاً لحي طبعاً طوي طبعاً ستيت سقالي طبعاً سقالي طبعاً واي سليدة هنا نوع مدة أدربتت بطورة نيسا إن أنا نيودين كرتا مدة يعني باهي دا دا وبالان تهي دا دا هي دادك من حلقة هي وقالتو مدة من حلون كاكا قد إكرا هدا دا دادك سنبورك هي نفتا قبوكلة مدة سنبورك هدا دا دادك وحبرشة دا كجيرا انتحاماتك وحاس ديارنايا مدة من انتحاماتك لوغو تلقلي وكدجينيسا هذا تهيدت كوردو كوير تهيمت هردو لوغ تلقلي إن هذا تهيدت كسمبورك ينفت قبا أو كلام مت لوغ تلقلي ستريس كيو دت كدبع عدو سبب بدل كلام مود سوين بين عن إنجليش كو مود سوين كقبا ودبع عدو سبب بدل كلام مت لوغ تلقلي إن واحد يرتمد يدنا إن لوغ تلقلي إن دمركا مت لوغ تلقلي ستريس كمت لوغ تلقلي وينتر كا حلق قبا بسوق لايو ama kulaylo baxayo ama qabow soo galaayo kulan mid loogu talagalay in waxa ku jirto kale personal defender in mid loogu talagalay in viruska iyo coronaha in inay ka difaacdo ilaa wax difaaca ee in first aid mid loogu talagalay in markii ilmaha ilma yar yar hadaa laa ama qof weyn tahay kanaacadu naqaninto kale ama wax yar baha lahayn oo arkin oo kale to in sida markii Soomaaliya ay habeen ka talo soo xano meelaha nabar isagoo noogyaal ama ambushimta ama isha korkeedo kale in la dhijir caara qofka ku kaado macaara qaninta oo kale to baha yar in arkinno kale dadku qaninaan in ama in hajintu markii ku cad ama meel yar dilacdo kale meesha ku dhijin lahayd shaafad ama bataaji ku dhijin lahayd ama bandage ku dhijin lahayd silid loogu talagalay ayaa jirto loo dhaw first aid in mid waxa jirta loogu talagalay dadka aadi aad maxaan ku dhahay ugu dhacay buufiska ama mid waxa loo jirta loogu talagalay energy inay ku siiso xoog ku siiso yaani xoog markaan kula yahay dadka tabarta kama qanto kala maarta mar walba dhaha in waxaan dareemayaa caajis waxaan dareemayaa laf xanuun waxaan dareemayaa inaan hurda fiican helin waxaan dareemayaa saan dadkaas oo kale kuwa loogu talagalay oo energy ku yar yahay in haddii rabtid sad ahaan oo kale waxyaabihiisa dadka hayo dhan oo saan oo kale yihiin in haddii jeceshahay kandhal shimcayd oo kale iyo carfisada sad waaye kan waa rag iyo sad ah kan waa laba barfuun iyo carfiso iyo shamac in sida dunta ka dhinkta sad kan oo kale wuxuu ka kooban yahay body lotion jirka dhan kareem ka marinaysay iyo kareem loogu talagalay gacmaha iyo cidiyaha hana nil cream baa laha iyo barfuun iyo xabad dhuubana catar ah een marka sadkan iyo sadkan way isku mid laakiin way kala duwan yihiin waxay kala duwan yihiin urka iyo carafta ee saddex barfuun haddaad rabti barfuunad dadka jecel oo kale aad tahay barfuun laafar bay dhahan kan een saliidaha kale to dadka jecel saano kale ii ku ah mashiinkii iyo saliidihii kuwa ah laba saliidood iyo mashiinkii ama xabad saliid oo weyn oo kan baafka lagu shubanaayo iyo xabad mashiinka lagu shubanaayo iyo labadana free ku helaysid kaas la boqol iyo xoogaa way boqolkiiba xabad free aad helaysaa Soomaada garan haddii aad business ka rabtiin waa ka shaqaysan kartiin especially dadka New Zealand iyo Australia jooga company gan basically Australia New Zealand way and skin care product kan waa kan buugana skin care product ka ah and wixii aad ugu baahan tihiin in waad galso xiri kartiin alaabaha skin care kan ka saabsan yahay waa alaab dabiici ah oo organic ah wax kimikaal ma lahan in waa 100% pure skin care product oo basic codana in vitamino iyo alaabo active ah lagu daray oo qofka bini'aadamka jirkiisa soo celinaysa especially dumarka is cadeeyo oo kale haday rabaan inay iska daayaan in kareemkan ama skin care product kan aad iyo aad ugu fiican yahay because ma ahan jirki in meesha kareemada dilaya aad isticmaasho waxad waa inaad u isticmaasho kareemo ama jirkaada wax soo celinaya in waxa kamida
cleanser-ka waa ki wajiga lagu dhaqaayo active in hydration brusta foaming cleanser kana waa exfoliator wiig hal mar baad isticmaalaysaa saas uu ogyahay wiig hal mar baad isticmaalaysaa oo waa scrub oo kaleeto wuxuu ka celinayaa wajiga chemicalka iyo scrub waaye hash chemicalka dadka isticmaala u fiican yahay qof kasta oo skin kast type leh oo kastana wuu isticmaali karaa kan waa young glowing serum waxaa loogu talagalay dadka dhalinyarada ah laga bilaabo 13 jir ilaa iyo 30 jir baa isticmaali kara tanna waa aging serum waxaa loogu talagalay dadka gabowga inay ka ilaaliso waxaa isticmaali karaa 25 laga bilaabo ilaa iyo 60 jir 70 jir baa isticmaali karaa wajiga waxay fitamiinaysaa fitamiinaha ku jiro oo natural ah four powerful aging reducing potential ku jiro wajigana waxay siinaysaa facial volume balance inay wajiga quruxdiisa soo celiso iyo inay balancena siiso oo ka ilaaliso qajajabka iyo hashka waana lightingna way ku samaynaysaa tan serumkanna waxay u fiican tahay dadka oo blemishinka qaba nabraha wajiga kasoo baxo ama gudga gudguduuta dhalinyarada oo kaleeto markay yaryihiin hormoonkoodu isbedelayo waxaa wajigooda kasoo baxa nabro iyo dumarka qaarkoodo iyakuna nabro kasoo baxaan ayaa jira tanna waxay bi-isaa dadka u fiican tahay dadka wajiga ka guduuta redness-ka qaba u fiican tahay tanna waxay samaysaa toonka nuurka qofkay soo celisaa nuurka qofkay soo celisaa toning waaye tanna waxa weeye tiisha indhaha hoostooda la marsanaya labada indhood hoostooda la marsanaya ka ilaalisa meelahan dadka ka gudubta ama dadka sanboorka qaba xajiinta qaba mar walba saas isha dhahan marka meelahan waxaa ka gala madow ama waxaa ka gala qofku markuu jirkiisu cad yahay way gudubtaan oo intan iyo waxaa kale wajiga way kala duwanaadaan marka indhaha hoostooda la marsadaa daalka qofku markuu qabo oo kaleeto indhaha hoostooda marsan karaa intaasaa marinaysaa intaas wareegaasa baad marinaysaa waadna ka ilaalinaysaa indhaha hoostooda meelahan isha aad ka geli karto oo kale waad ka ilaalinaysaa waa eye serum left kanna waa day and night cream marka labadan waa day and night cream laakiin labadooda maxay ku kala duwan yihiin kanna waxaa loogu talagalay dadka saliidda iyo qalaylka qaba kanna waxaa loogu talagalay dadka oilka maxaa la yahay saliidda iyo dryga normal dry skinka qofka wajigiisa caadiga yahay iyo dadka oo wajigiisa qalalan yahay tan waxaa loogu talagalay qofka wajigiisa saliidda leeyahay iyo qofka iska caadiga ah ayaa loogu talagalay day and night cream kan okay marka haddii aad sad ahaan u rabtid basic waay kan saddexdaas aad helaysaa oo isku gadan kartaa waa kii wajiga lagu dhaqaayay iyo day and night cream xabad serum ah oo choice-kaaga ah taad adiga ka dalbatid tanna waxaa ka mid yahay high performance set waa high performance set 5 xabo ayaa gadan kartaa oo sid ah marka waxaa ka mid ah cleanser-kii exfoliator-kii waa scrub-kii oo hal mar aad isbuucu ku dhaqisay eye serum-kii iyo one of the other serum oo choice-kaaga midda dadka wajiga dry-ga qaba iyo dadka normal-ka ah iyo dadka maxaan ku dhahaa young glowing serum ama anti-aging serum qaadan kartaa iyo hydration oo ka mid ah labadii kareem oo nii sheegay day and night cream-ka oo dadka wajigooda kala duwan yahay kuwa normal to dry skin ama oily to combination dadka ah oilkana wajigoodu leeyahay marna qalalan yahay marna qalalnayn oo saliid uu leeyahay qofka wajigiisa uu leeyahay saliidda marka waxaa kaleto rabaa inaan idiin sheego waxyaabaha mar walba waxaan dhahaa waxaad ii sheegtiin waxaa raba inaan kasoo hadlo waxyaabaha jeceshinaad in soo dhigo ha iga xishoonina waxa weeye meeshan channelkan anii keliya malihi innagoo dhan baa leh soomaaliya oo dhan baa leh gabdhaha soomaaliyeed baa ila leh wiilashta soomaaliyeed baa ila leh maxaan ku dhahaa meel kastaa joogtiin waxaan bliisin ka codsanayaa
إني حدا نقول عصبت هاي أجنالك سبسكرايب سرتيد إن اللايك ده دت كذا الشير قريسيد إن الرجع كذي بتكومن قريسيد إن اللايك سرتيد مفهمتين and please please and please حيجي لو مسبسكرايب please تتكس حبت هذا اللي وذاك and محاكلته ونربينا كهلا وحربنا إنا كهلا وأكلته وحياة بهدي بتوين كجرا سيدان وحو حلين لحين سيدان وحو قبصان لحين سيدان داد اسكوكو دوبان ونقل لحين إنان مرور بإسفرنو وحي وناكسن وحي حمان تاعن كهد اللو إن محان قد أهدد كون اسكو فيرسن إن مانكس تدباتوين كد عاية صومالي واد أركتين إن المالو والبين ماهير كان لحوقيو إن المير المالو والبقبر صوماليه لديليو خوايئه إن المالو والبين إن حمان تي دباتين واركنو لكن ما أحا إنانو بومبورنو وإنانو إنو كديدنا sida ayaan hor uga hadlayba in wixii marka maalul ba aan aragno oo in ka dhidiin in ka hadlin wixii nolol qonaya sida gaalada marka wadamada gaalada dadku ku nool oo kalba il fahmay hadalkaan ka hadlayo wadamada gaalada aan ku nool lahay waxaanu aragnaa dad qaqaawan dad in dhar aan baqamin oo soconaya suuq maraya ama kastuumo ku soconaya iyo rajabada gabdh ku soconaya rag in qaawan oo xataa buumayr ku socda in caadi bay nolol noqdeen waagaan imaan ku cusbayna walli yaabi jiray marka hadda Soomaali waxa ka socda in hadeenan ka hadlin in mar walba is xasuusinin in mar walba ino ay xasuusan dadka walaalaheena dhibaatooyada haysta waxay nala noqonaysa wax caadi ah hebel baa dhinta caadi way hebel ay dhimta caadi way gabar baa xoga caadi way marka waa inuu ka dhidina ka hadla waxyaaba noocaas oo kala ah waa inuu fiirsanin waa inuu hooyooyinka loo gargaaro waa in gabdhaha rag oo aad xushmeysiin in gabdho idinku rag aad xushmeysiin rag waan dhalan waan nal dhashin walaalheen baa ah aabaheen baa ah awoowheen baa ah wiilkaaga ah kad ayida u tahaa ah in wiilow adna gabadh way ku dhashay walaashaaba habreertaaba ah hooyadaaba ah eedadaaba ah ayidaaba ah gabadha walaashaa ah taabtiga u tahaa ah in taad adarka u tahaa gabar ah in taad la doonta gabar ah marka saad u jeceshahay walaasha in la xumeynin eed u jecesho hooyada in la xumeynin eed u jecesheen in habrirta la xumeynin adigana ka ilaali gabadha kula dhalatay walaashaaya oo Soomaaliyeed ee kugu diinta ah ee kugu dhiiga ah in ka ilaali saad xumaanta u nacabtay walaasha inuu ugu dhicin soo wax garateen ma marka hadalkiina ku sii dheerada marabo inaan maartay in waxa bilaa macna aan meeshan taas soo gala askaga hadal marabo waxa raba wax wanaagsan oo walaalnimo iyo binaadnimada iyo diinta iyo islaamnimada ku dheehantahay inaan idin la wadaago biid min laa taala in waxa kale horto raba inaad wixii ray ah oo aad igu soo biirinaysiin aad igu soo wadaagtiin comment igu soo wadaagtiin insha Allah biid min laa taala in waxaan idin dhaafayaa khayr iyo khayraat assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.